kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageysayaal kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegayno muxuu yahay waaga cusub ee u bilowday Soomaalida maanta kadib qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya ay qaateen 12kii bishan kaas oo muddo 2 sano ah ay ugu kordhiyeen hay'adaha dawladda federaalka ee muddo-xilodkoodii u dhamaaday waxa waa cusub oo u bilowday Soomaalida maanta 30 sano kadib burburkii talaskii siyaad barre ee xukunka kala wareegay dawladdii rayidka ahayd sanadkii 1969kii nidaamkaasi wuxuu burburay 22 sano oo argagax iyo xaqiraad loo geystay xuquuqda aadanaha dad badan ayaa isweydiinaya maxaa xigi doona kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu muddada u kordhiyay iyaga iyo fulinta muddo 2 sano oo dheeri aha maxay yihiin cawaaqibta mustaqbalka fog ee xukunka qabsashada iyada oo la dayacayo daneeyasha shaki kuma jiro in madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa ay ku ciyaarayaan dab ayna tijaabinayaan aqliga shacabka Soomaaliyeed awoodda iyo saameynta bulshada caalamka oo balaayiin dollar waqti iyo dadaal aan xisaab lahayn ku bixiyay dhismaha nabadda Soomaaliya qaybaha soo socda waxaan isku dayi doonaa in aan sharaxno saameynta dhaqsaha leh ee muddada loo kordhiyay madaxda dawladda federaalka ee muddo-xilodkoodii uu ka dhamaaday ma aha wax la yaabo ama qarsoodi aha natiijada ka soo baxday baarlamaanka cid kasta oo ku lug leh siyaasadda Soomaaliya waa ay dareemi kartaa mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu hormariyey dabeecado kala talisnimo bilowgii maamulkiisa isaga oo qaaday tallaabooyin taxane aha ugu horreyn waxa uu si sharci darro ah u bedelay afayeenkii baarlamaanka maxamed shaah cusmaan jawaari isaga oo laaluush siiyey sida wararku ay sheegayaan baarlamaanka soomaaliya kuna bedelay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan markii uu guddoomiye mursal isku dayay in uu iska caabiyo amarro uga yimid villa soomaaliya waxaa laga mamnuucay ama laga goostay adeegyada aasaasiga ah sida korontada iyo biyaha waxaa laga xayuubiyey ilaaladiisii waxaana laga eriyey hoygii uu ka deganaa villa soomaaliya adeegyadan ayaa dib loogu soo celiyey kadib markii uu ogolaaday inuu la shaqeeyo madaxweynaha talabaad madaxweynuhu waxa uu u jeestay in uu ka takhaluso madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wuxuu bedelay sharif xasankii koonfur galbeed soomaaliya lafta gareen ayaana lagu bedelay axmed ducaale geelle xaafi galmudug ayuu ku bedelay qorqoor maxamed cabdi waarihi hir shabeelle ayuu ku bedelay cali guudaawo xuseen mararka qaar dhiig ayaa daatay oo naf aan waxba galabsan ayaa ku baxday ficilada madaxweynaha si kastaba ha noqotee wuxuu awoodi waayey in uu isbeddel ka keeno maamulada buutaaniya jubbaland tallaabada baarlamaanka 12kii bishan ay qaadeen waa tii ugu dambeysay falalkaasi taxanaha ah ee lagu xoojinayo awoodda laguna joojinayo sharciga sidii dhacday 1969kii inta badan dowladaha dimuqraadiga ah xisbiyada iska soo horjeeda waxa ay ku gaaraan tanaasul iyo is-afgarad danta ugu fiican ee dalka geed socodka loo yaqaano guul guul ma jiro xisbi helaya wax kasta oo ay rabaan waana sida dimuqraadiyaddu ay u kabacdo kalsoonida lagu qabo sharciga haddii hal dhinac ama koox ay xoog ku qabsato wax walbana ay ku socdaan dariiqaasi ficilkaasi wuxuu dhaliyaa cabashooyin horseeda iska caabin iyo dagaal aakhirka dhaca taasi waa dhab wixii ka dhacay Soomaaliya wixii ka dambeeyay 1969kii si la mid ah farmaajo siyaad barre wuxuu kiciyey dareenka wadaninimo ee dadka Soomaaliyeed wuxuuna xoogga saaray dalalka shisheeye sida Kenya iyo Ethiopia wuxuu iska dhigay nin wadani ah oo si adag uga shaqeynaya dhammaan dhulalka Soomaalida iyo dhismaha qaranka waxay noqotay mid been abuur ah oo looga tagay dal burbursan farmaajo wuxuu ciyaarayaa isla taatikada isaga oo xoogga saaraya beesha caalamka iyo faragelin shisheeye si uu taageero uga helo dadka Soomaaliyeed wuxuu hilmaamayaa ama uu iska dhigayaa in uusan ogeyn in amnigiisa iyo miisaaniyadiisu ay ku jiraan gacanta beesha caalamka haddii la doonayo in ciidamada AMISOM ay ka baxaan maanta Soomaaliya malahan dal uu xukumo haddaba maxay yihiin cawaaqibta ka dhalan karta muddo korsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ee muddo-xilodkoodii uu dhamaaday shaki kuma jiro in ficilada maanta ay caqaladeynayaan doorashada oo wax walba uga sii dari doonto dadka Soomaaliyeed iyo xasiloonida siyaasadeed ee fog ee dalka Soomaaliya haddaba maxay yihiin cawaaqibta ka dhalan kara ficilada ay qaadeen baarlamaanka iyo qaraarka ay muddo korsiga ugu sameeyeen madaxda dowladda federaalka ee muddo-xilodkoodii uu dhamaaday arrinta koobaad heerka kalsooni darrada ayaa ka sii dari doonta kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka siyaasiyiinta mucaaradka aqalka sare maamulada buutaaniya jubbaland labo waxaa meesha ka baxay rajadii laga qabay qabashada doorasho xalaal ah saddex kala qaybsanaanta ciidanka soomaaliya ayaa soo socota sida muuqata afar
qof kasta oo aan daacad u ahayn farmaajo waxa laga yaabaa in uu waayo jagooyinkiisa sidii ku dhacday Saadiq John. 5. Qabiilada dareema in madaxooda la takooray way isobayn doonaan si ay uga ilaashadaan madaxdooda ciidanka dawladda federaalka. 6. Soomaaliya waxa laga yaabaa in ay go'doon ka gasho bulshada caalamka inteeda kale, waxayna halis gelin kartaa taageerada ay hadda helayaan. 7. Farmaajo wuxuu isku dayi doonaa inuu la wareego awood dheeri ah, isagoo isku dayaya inuu ka takhluuso kuwa isaga ka soo horjeeda sida madaxweyne Deeni iyo madaxweyne Madobe. 8. Dagaal qabyaaladeed ama mid kooxeed ayaa ku soo fool leh haddaan la joojin Farmaajo iyo kooxdiisa qaabka ay wax u wadaan. Waxaa kaloon eegaynaa muxuu yahay doorka beesha caalamka ee tallaabada uu baarlamaanka Soomaaliya qaaday isla markaana uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Beesha caalamka waxaa saaran mas'uuliyad taasoo ah in ay ka badbaadiso dalka Soomaaliya in uu ka dhaco dagaal sukeeye. Waxay qaadi karaan tallaabooyinkan aan idin sheegi doono ama aan idin soo gudbinayno. 1. Waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay beesha caalamka inay cambaareeyaan labada sano ee muddo kordhintaha ee uu ku dhawaaqay baarlamaanka, taasi oo ah mid aan dastuurka waafaqsanayn. Balse waxaa moodaa in doorkaasi ay beesha caalamka ka soo dhalaashay islamarkaana ay qoraallo ka soo saareen arrintaasi. 2. In la joojiyo dhammaan kaalmada dhaqaale ee la siiyo dowladda federaalka. 3. In la siiyo digniin cad saraakiisha ciidamada iyo booliska haddii ay xoog u adeegsadaan hoggaamiyaasha mucaaradka. 4. In loo aqoonsado madaxweyne Farmaajo qaswade lagana reebo safarada dibadda. 5. In Turkiga iyo Qatar lagu cadaadiyo inay joojiyaan taageerada dhaqaale iyo midda military ee ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Talaabada ay qaadeen baarlamaanka isla markaana madaxweyne Farmaajo iyo weliba hay'adaha kale ee dowladda federaalka ee muddo xilalkoodii uu dhamaaday loogu kordhiyey muddada 2 sano ah waxa ay keentay in madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyo in uu qaaday talaabada uu horey u qaaday madaxweynaha dalka Eritrea oo muddooyinkii dambe ay aad isugu dhawaayeen. Weli waxaa isa soo taraya wararka la xiriira ka falcelinta tallaabadii dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay waqtiga ugu kordhiyeen hay'adaha dowladda federaalka oo ay ugu dareen muddo 2 sano ah. Agaasimaha hay'adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch Kenneth Booth ayaa barse Twitter-ka soo dhigay fariin qoraal ah oo uu ku muujinayo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dayanayo madaxweynaha dalka Eritrea oo muddo badan haya xukunka dalkaasi. Waxa uuna yidhi Kenneth Booth, layaa malahan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay golaha shacabka u sameeyaan muddo kordhin hal dhinac ah oo 2 sano ah, xilli uu u muuqdo inuu qaadayo wadada madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki isla markaana xukunka haya muddo dheer, kaasoo bilooyinkii u dambeeyay ay noqdeen xulufo aad isugu dhow. Hadalka agaasimaha hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa imanaya xilli wadamada beesha caalamka ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinta muddo kordhinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa darraad wadahadalo kula yeeshay teendhada Afisyoni wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho. Shirka oo ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo xiisadda ka dhalatay muddo kordhinta 2 sano ah ee loo sameeyay hay'adaha dowladda federaalka ee waqtigooda uu dhamaaday. Balse ilaa hadda lama shaacinin qodobada dhabta ah ee ay shirkaasi iskula soo qaadeen madaxweyne Farmaajo iyo weliba xubnaha beesha caalamka ee Afisyoni shirka ku yeeshay.